dallada isku xidhka haweenka Somaliland ee Nagaada iyo magaalada Hargeysa waxay munaasabad harimo sharafeeda ugu sameeyeen haldoorka kala duwan ee beesha Bahadiiqsi oo kamid ah beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa kuwaas oo dhawaan musharaxad haween u xulay inay uga qayb qaadato doorashada golaha wakiilada ee la filayay in dhawaan ay dalka ka qabsoonto shahada sharaf halkaasi lagu guddoonsiiyay haldoorka beeshaasi ayaa waxa lagu yiri haweenka Somaliland waxay idinka mahad celinayaan sida sharafta leh aad Marwe Sucaad Ibraahin ugu xusheen musharaxa golaha wakiilada ee matalaya beelaha Bahadiiqsi ugu horreeyna waxa munaasabadaasi halkaasi ka hadashay gudoomiyaha dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad Marwe Asmahaan Cabdisalaan Xasan oo iyadu tibaaxday aan ugu mahadnaqayno doorkii weynaa ay ka qaateen inay maanta hormood u noqdeen reero badan oo ay soo ku sharfeen inay gabadh ay maxay ahayday u soo sharaxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaan iyo mahadnaq weyn ka guddooma haweenweynaha reer Somaliland waxaanu filaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala waa ugu horeyseen aakhirna noqon maysaan ilaahay idankiisa waa la idinku dayan doonaa ku dayasho wacan ayaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa naga ajiiba insha Allah biidnillaah ducadana raaciya inay Sucaad maanta u soo baxdo oo ay ku guuleysato inuu soo saarno rag iyo haweenba intaynu isugu tagno insha Allah inantaas aynu ugu guntano inaynu soo saarno naga ajiibo ballanqaadna naga qaad maxaynu maanta odayaashii ku aynu ku maamusnaa shahaada sharaf baan hortaan aanu idiin sinaa laakiin waxaanu ku niri shahaada sharaf iyo shahaadooyin kalaba wax ka sareeya deemka diinu geel hayna geel baanu maanta bixinayna geel baanan haysan horta runtii waxaan idin leeyahay waxaad jabiseen darbi aad iyo aad u adag oo haddaan nahay haweenka u ololeeyo xuquuqda haweenka aanu 25 sanadood garaacay sidoo kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay Marwe Aamine Milgo oo kamid ahayd musharaxiintii hore isugu sharaxay doorashadii golaha wakiilada ee ku guuldareystay iyo Amran Bile oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Somaliland iyo Zeynab oo kamid ah haldoorka beeshaasi Chief Caaqil Liibaan Farfarle gudoomiyaha guddida Bahadiiqsi iyo xogayaha guddidaasi oo dhamaantoodba iyagu tibaaxay reerka ilbaxa ah reerka gartay diiniyana xaq inantu leedahay inanta maanta qiimaha badan soo saaray aad baa hortaan idinku mahad celinaya jazaakumullahu khayra jazaaban dilay weeyaan waxa aan la filayn baa sameeyeen laakiin yaa u qaadeen de inan maanta qiimo badan inan maanta anigu wax la yiri qofka inta yareed barato qofka wanaagsan qofka inta ugu yar yaqaanay baa wanaagiisa sheega anigu Sucaad muddo gaaban baan aqaano imika aanu yaani arrimaha yagaasi waxaan common ku wada haynaan hablo musharaxiin oo siyaasadooda la ahan leh inta quality qof leeyahay waan u sax Ilaahay subhanahu wa ta'ala waanu arkaya marka inanta waxa weeyaan anagoo musharaxada oo Hargeysa ka sharaxan baa hadana inaan iyada iibiyo ay too waxaan ogahay maanta inaan xitaa hadaan dhacay Sucaad soo baxdo aan qasaareyno qof qiimo la'aan meeshii ku hubsaday runtii waxaan idhaahdaba garan maayo farxad baaba nimanka cirka maray runtii waxaan idinka mahad celinayaa maamuuska gobernimada leh ee sharafta leh ee ay garteen haweenweynaha Somaliland ama ururka Nagaad ee ay ku maamuusayaan beesha 15 sanadood ka hor laakiin ta kaliyahan horta hadii inan maanta ay Bahadiiqsi soo saareen inan qiimo laba ay horta soo saareen oo nala garteen qiimaheedii marka taas waan ku mahadinaynaa waayo qofka bini aadanka rag iyo dumarba qofkii qiimo leh hadii aan la karaamaynin waxa la yiri hadii aan marka adiguna karaame heli maysid taas waa taa aad baan horta idinka gudoomiyaa magaca quruxda badan ee noo bixiseen masabka quruxda badan ee na gaarsiiseen Ilaahay hana gaarsiiyo aad iyo aad baan idinka gudoomayaa aad baan idinku mahad celinayaa madasha aadka u quruxda badan ee maanta aan ugu maamusteen hadalkii waa la dhameystiray waqtiguna uu iska yar yahay insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin anaguna inanta qaaliga insha Allah waan ku dadaalana idinkuna dhinaciina ugu la dadaala beelaha Somaliland aanu farin uga direynaa in sida ardayga Bahadiiqsi u gartay inay haweenka Somaliland ka mid noqdaan siyaasadda dalka
maadaama loo diiday nidaamkii kootada ay ku soo geli lahaayeen waxaan ugu baaqaynaa beelaha kalena inay sidaas si leeg iyaguna ay haween sucaad labeeya ay u soo sharaxaan ama saddexeeyaba annagu sucaad ilaahay baan la kaashanaynaa waanu hubnaa inaan sucaad kursiga baarlamaanka keeni doono laakiin ururka nagaad waxaanu ka codsanaynaa inay ku dagaalamaan inay hoggaanka sare ay noo geeyaan hablahan qaaliga ah ururkan nagaad muddada dheer soo jiray ku biloobeen ururada badan nagaad aad iyo aad baan ka mahad celinayaa waynu dooran doonaa waxa nala gaarsiisaan kursiga ra'iisul baarlamaanka kaasoo nala gaarsiin insha Allah marwooyinka ururka nagaad ee haweenweynaha Somaliland oo runtii madashan qiimaha iyo mugiga sharaftaba leh nagu maamuusay haddaan nahay beelweynta bahadeeqsi oo runtii aanu ku mutaysanay aqoon-yahanad musharaxad Sucaad Ibraahim Cabdi aw Muuse dhinaca kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan Sucaad Ibraahim Cabdi oo iyaduna tibaaxday horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nagaad tiim aad baan ugu mahadnaqayaa inay garteen oo garowsadeen inay bahdii caawisay ee haween soo saartay ee rekordka jabisay inay casuumaan oo cuqaashina ay ka soo cajiibto iyo sulaadiinta iyo raggii iyo guddidiiba taasna waa mahad kale oo qaar kale odhan lahaa maxaa dumarkana dhex fadhiisinaya maanta waa dhex fadhida waa mahadnaq waa ilbaxnimo aad dheertihiin dadka oo halkaa ka cadaatay dagaalku dee kii hor caqabadii horuun baynu ka baxnay laakiin dagaalku wuu dheer yahay waqtiguna wuu dheer yahay waxaan rajaynayaa dadkii wada shaqeeya isku xidhnaada ee iska warhaya insha Allah inaynu noqono Cabdiraxmaan Abdullaahi Fantastic Ariel TV Hargeysa